hoteelka sow ee magaalada buurma waxaa lagu qabtay munaasabad si arsenaal loo soo agaasimay, islamarkaasina beesha ceeli makaayir ay ku muujinaysay taageerada ballaaran ee mugale ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay Salaadiin Cuqaal Waxgarad, mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Waxgarad Cuqaal iyo siyaasiyiin, waxaana hadalladooda ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka kulmiye ee gobolka Awdal, waxaana ay soo dhaweeyeen beeshan maanta ku soo biireysa xisbiga, waxaana ay yidhaahdeen ay ka mid noqon doonto saankii aan u sahaminay wuxuu noqday meesha ramad iyo rais lihi inay tahay xisbiga kulmiye ee waxqabadka. Markaan eegnay waxqabadka xisbiga kulmiye, waxaan garannay inaan beesha u hoggaaminno xisbiga kulmiye. Haweey, waxaa jiri jirtay saddex nin oo Jawhar iyo la kala yidhaah Jiitin iyo Jirjir. Waxa weeye xisbigeenna waxaa maanta ku jira ninka la yidhaahda Jawharta oo ah Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaan beesha ceel makaahiil nahay oon ku caddaynaynaa inaan xisbiga kulmiye aan ka mid nahay teegaaro iyo talaba aan la garab joogno oon ku soo biirnay ayaan ku caddaynaynaa halkan. Annagoo ahayn beesha ceel makaahiil, waxaan maanta ku soo biirnay xisbiga kulmiye. Waanaanu garab taagannahay xisbiga, codka iyagana waanu xaqiijin doonaa inaanu ku ridi doonno iyadoo xaqiiq noo ah. Qolo aawne isagu ahayn oo anigu iyo musharaxa wadaniya Reenuur iyo Jibriyoolis waxaan leeyahay war dad la qarin kari maaye. Dadkii way soo baxeen u daaya meeshay rabaana u codeeyaan. Walaaluhu inay tartamaan waa waajib. Oo dhammaantood ku soo biiray si mug iyo miisaan leh xisbiga kulmiye ee talada haya, ha noolaado. Waxaan leeyahay annagu haddaan nahay beesha ceeli makaahiil ee la yaqaano oo halkaan ka taaganahay kolay hal doora ay joogaan, waxaan doonaynaa inaan si mug iyo miisaan la codkayaga iyo kartidayada iyo maskaxdayada iyo dhammaan aqoonyahankayaga waxgaradkayaga oo qaashayada dhallinyaradayada codkayaga aan ku siino Muuse Biixi Cabdi, ha noolaado. Waxaana beesha ugu sahan tagnay xisbiga kulmiye, waxaana si fiicanna loogu soo dhaweeyey xisbiga. Mas-uuliyiinka Sacuudiya heer qaran iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba qaatay ayaa waxay Xuseen aan ku soo dhaweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay beesha ceeli maanta inaan saw ku soo dhaweeyo. Runtii walaba reer xamarka ayaa waa la soo hoobanaa bay dhaadaan, moogtahay baashii siyaasada ahayd waa la iskugu yimido, dee waa loo soo hoobanayaa kulmiyaana loo soo hoobanayaa. Runtii ayna jirin, laakiin siyaasaddu ay tahay dano, dantii reerkuna ay gashay xisbiga kulmiye, kulmiyena sida aynu ku taageernay. Caawa farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen oo aynu dhacdadan cajiibka ah ee qiimaha badan xafladdan bilan ee bukhran aan ku daahfurayno taageerada iyo cududda iyo codka beesha ceeli makaahiil ay ku biirinayso xisbul xaakimka kulmiye. Aniga waad sharifteen, xisbigana waad sharafteen, qarankana waad sharafteen. Beesha ceeli makaahiil waa beel la yaqaano warangelkeeda, la yaqaano waxtarkeeda. Maxamed Cabdillaahi Dabshiid, Karsan TV, magaalada Buurama.